nafteena aan ka ilaalino caabuqa COVID-19 oo aan u diidno inuu gudbo. Aad ayay muhiim u tahay inaan ogaano waxa uu yahay COVID-19 ama coronavirus iyo si looga hortago gudbida si aad u ilaaliso naftaada iyo qoyskaaga. Fayraskan wuxuu ku faafaa marka aan xiriir la yeelano qof caabuqa qaba. Qof kale ha la wadaagin waxyaabaha gaarka ah, nadiifi waxyaabaha iyo walxaha dushooda sida joogtada ah loo taabto. Gacmahaaga oo aan dhaqnayn ha ku taaban indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Gacmahaaga si joogto ah ugu dhaq saabuun iyo biyo ama adeegso maadada gacmaha lagu nadiifiyo oo alkohol laga sameeyey. Guriga joog oo ilaali caafimaadkaaga iyo caafimaadka dadka aad jeceshahay. La soco macluumaadka adigoo booqanayo website-ka maamulka caafimaadka Oregon ama sidoo kale waxaad wici kartaa 211 si aad u hesho macluumaad dheeri ah.